şeali varsa mı? İnegem o. Şakaysan İnegem ana Tabağın İnegem ilahı kuaha Erge geçişu Ve kelimet gafwi kuah Marhumka İnna lillahi ve inna ilahi raci'un İnna lillahi ve inna ilahi raci'un Külü nefsi daigatul mevt Qof kasta u dhimanaya, qof kasta u dhimanaya Wa ilahi ba inoo sheegay Waxaan halkan u soo fariistay inaan tacsiideeyo Oon tacsi u diro marxuum Cali wa Sheekh Cali Warsame Ilahi waxaan ka baryay subxaanahu wa ta'ala Caaxa Sheekh Cali Warsame Inuu ilahi jannada firdowsa ka waraabiyo Dadka reer Soomaaliland iyo geyiga Soomaalida ku nool dhanna Samir iman ka siiyo, caruurtiisa iyo ehelkiisina Ilahi Samir iman ka siiyo Sheekh Cali Warsame wuxuu ahaa muftiga reer Soomaaliland buu ahaa waa dhidibada ugu waaweyn ee culimada reer Soomaaliland ayuu ka mid ahaa wuxuu ahaa sheekh intaas kumayaal dad ah ka soo saaray magaalada ee Mugdi oo nuur geliyo oo baray diinta iimaankooda xoojiyay Sheekh Cali Warsame inagama shaqaysan inagamana tabcan inaynu ilaahu ku ahaa argagixiso waa kelmad gafwi ku ah marxuumka oo geeriisi la soo sheegay gafwiin ku ahaa baa inagana inagu ah magaxno weyn oo inaga dhigaya ummad aan dadkooda sharafta leh ee iimaanka aan isiin inaga dhigaya arrintaas lama qabno cidditidi waa argagixiso sharaf uu naga mudan yahay waxaan ka xumaa waan ka qayb geli lahaa maanta in laga hadhamayayna inaan soo qaadan lahayn ajarka buurta buur leega waxa weeye halkan bay arrimo badan ay iga xiran yihiin waxaan leeyahay si fiican u aasa qalbiya oo hayl jan ah ajarka soo qaata ayaa leeyahay saamaxaankum hadhaa kasaasan maantooyimi ilaahay samariyay maxay naga siiyay ilaahayna umadeena umad khayr qabto wanaag asfarta ilaahay naga yeelo ilaahay cala warsama badana ilaahay noo soo saaro subxaanahu wa tacaala markaasaynu khayr ka helina markaynu kitaabka ilaahay kelmadda ilaahay kor u qaadno markaasaynu khayr helina inuu qabyaalada ka tegina oo xasiska ka tegina oo faqriga inaga tegaya oo raxmadu inoo imanaysa taasaynu badna laa ilaaha illallah muhammadu rasuulullah taasaynu badna